بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا اكسن داو ديال كسو دواد برنامج كيني دب كادل قيبتان وحانا دير بقدر كهاد اللي دونا ورئيسي ودوان بحيي مدحوينها الدولة ديغان كسومالي دا مضانا مصطفى محمد عمر ووسيي تلفشين كو هادلا افكا الدولة دا بحي إثيوبيا ورلغو مقعابا والتا تيفي ورئيسي غاسي ايين ايقي دونا وحيابه ومهم سناء ومدحوين وكاها اللي gaar ahaan wareysiga inta badan wuxuu ku saabsanaa arrimaha qoomiyadaha iyo federalismka ee jaamacu soo dhawow madaxweynaheena uu ka sheegay ee Walter TV waxyaalo badan koo oo kaasa xawu muhiimsan neew de wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda iyo maxaan ku leedahay to dhimaartay iska hor imaadiyada jira iyo cidaha ka dambeeyay ee doonaya inay wax qasaan ama maartay dalka ay qalalaysa siyaasadeed geliyaan iyo xasiloonida iyo maartay adoo arimo guud oo xaaladda guud ee dalka iyo biyo xireenka iyo Soomaalida maartay deegaan ahaan ama maamul ahaan qaybta kaga aadan dhamaanba arimahaasi iyo adoo waxyaalo noocaas ah uu ka hadlay marka muhiimada guud waxa ahayd inuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka siyaasad ahaan dhaqaale ahaan bulsho ahaan iyo maartay qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku wada nool qaabkii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen fidna wadayaasha waxa ay ugu yeeleen ama qaswadayaasha ama dadka maartay doonayay inay iska horkeenaan qoomiyadaha iyo bulshooyinka kuwada nool Itoobiya sidii looga hortagi lahaa sareynta sharciga waxay ugu yeeleen iyo maxaan ku dhahdaay to in dowlad wanaaga waxyaalo noocaas ah baa adigu akhriyay oo okay bal arrimaha qoomiyadahan fiirina waxa ku sheegay arrimaha iyo gaar ahaan arrintan la xiriirta qalalaasaha iyo markuu hadlay yahu arrimaha qoomiyadaha marka uu ka hadlay isaga moogtahay hal qoomiyad buu iyo cadow yaqaanaa moogta kuwana wuxuu yaqaanaa nasteex ama maxaan ku dhahdaa kuwa uu ilaahay ummada u soo diray badbaadadooda kuwana wuxuu yaqaanaa cadow ay tahay in ummada laga qabto waa tigreega iyo axmaarada wuxuu ka hadlay oo wax laga weydiiyey sida uu arko xurgufta ka dhaxaysa qoomiyadaha tigreega iyo axmaarada anuu su-aasha sababta loo weydiiyey ma garanayo si marka wuxuu u hadlay xitaa nin axmaar weligii iyo waaqi uu soo hadlay waxaa la weydiiyey khilaafka ka dhexeeya tigree iyo axmaaro iyo axmaar haa wuxuu kaga jawaabay jawaab uusan weligii iyo waaqi ama hadal uusan weligii iyo waaqi xitaa nin axmaaro uusan tigree kula hadlin afayaanka axmaarada ama madaxweynaha axmaarada ama qof kasta oo axmaara ama kuwa cunsuriga ah nooca uu uga hadlay ee uu jawaabta uga maaragtay su-aasha uga jawaabay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kuwa ugu cunsuulisan axmaaradu kama bixiyaan wuxuu yidhi tigreegu wixii xunba axmaara u yaqaanaan buuri tigreegu wixii cadow aba axmaara u yaqaanaan buuri tigreegu yacni dhibaato kasta oo adduunkan guudkiisa ka dhacday inay axmaara dhigtay u yaqaanaan buuri laakiin waxaan leenahay yidhi axmaaro wixii ma aha ma xumo eh dadka inta fiican bay ugu fiican tahay inta wanaagsan bay axmaar haddana ugu wanaagsan tahay inta qiimaha lahay haddana axmaar ugu qiimo badan tahay waa madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar waxa axmaarada saa uga hadlay way axmaaro wuxuu yidhi tigreegu waxay aaminsan yihiin buu ama ay ka dhaadhacsan buu yidhi cadow wixii cadowaba inay axmaara ka cadowsan tahay oo tahay in la dagaalamo maaragtay sidaay tahay loola dagaalamo wax kasta oo xunna inay iyadu maaragtay ay axmaaradu ka sii xun tahay laakiin sidaa ma aha axmaaradu wixii wanaagsan haa axmaaradu sidaa ma aha waxa wax wax kasta oo wanaagsan iyada ka wanaagsan wax kasta oo fiican iyada ka fiican maxaan ku yahay cid kasta oo naxariisan iyada waa adu halkaan buu ka daba galay ilaahay baa naxariis leh axmaar iyo aadamatoona naxariis ma lahee soo ma garan luuqadaas luuqadaas waxaan u malaynayaa intii hadda saddexda sane oo ugu dambeysay ilaa laga soo bilaabo bishii abril 2018-kii tigreega waxba gacan uguma jirin oo waa intii maaragtay isbeddelka rasmiga oo bilowday bay ahayd xilligaa ilaa waqti xaadirkan axmaare iyo tigree xurguf baa u dhaxaysay oo intaa waa mar ay xabad isla dhacayaan iyo mar ay maxaan ku dhahdaa ay fagaarayaasha ku loortamayaan oo maxaan ku dhahdaa siyaasadda ay isku haystaan weli nin axmaara inta soo istaagay saa codkaa uma kama aragtay kumuna hadlin haa axmaarada markay hadlayaan axmaarada way ka siyaasisan yihiin eeg abiy axmed iyo oromada
markay ka hadlayaan tikreega iyo marka axmaaradu ay ka hadlayso tikreega laba codba ku kala hadlaan iyo cali abi ahmed iyo maamulka oromada ama dadka oromada la yiraahdo intooda badan wixii hadda maalmahan ka horeeyay ayar duruftu maartay xaaladu ay shan jeersatay ha ha wixii ka horeeyay oromada iyo abi ahmed marka ay ka hadlayaan tikreega iyo marka axmaaradu ay ka hadlayso tikreega laba codba ku kala hadlaan oo abi ahmed iyo markay ka hadlayaan maamulka tikreega iyo maxaan ku yiraahdaa ay waxaas markay ka hadlayaan ma kala saaraan TPLF iyo tikreega ma kala saaraan aniga weligay iskuma qabannin TPLF iyo tikreega adigu aniga shakhsiyadeyda xasuuq aan haddii waa ilaba ii kala yihiin oon laf iyo deega iyo soomaalida deegaanka ku dhaqan ma isku mid baa mise waa kala labo waa urur iyo shacab kuwaasna waa sidaa xisbiga talada haya dalka soomaaliya maxaa laa nabad nolol baa laha soo ma isaga iyo nabad iyo nolol iyo soomaaliya ma isku mid baa maaha waa koox marka koox aragti ay qabto iyo wixii ficil ay ku fuliso iyo wixii iyada maaragtay ay samayso iyo bulsho weyntu waa kala labo axmaaro weligeed iyo waaqeed ismayna garab dhigin t b l f iyo shacabka tigreega madaxweynaha axmaaradu markuu hadlayo ama hogaanka nabadgelyada ee axmaaradu markuu hadlayo ama taliyaha ciidanka axmaaradu markuu hadlayo wuxuu leeyahay waxaanu ishaynaa waa kooxda t b l f ee noocaasa shacabka tigreegu waa shacab dulman waa shacab la dulmiyey waa shacab dhibaato lagu waa garab taagannahay hiil iyo hooba shacabka tigreega waan la garab taagannahay afkoodu waa intaas laakiin niman maafiya ah oo la yidhaahdo t b l f yaa ku dhegan oo ay tahay nimankaas maxaan ku yidhahdayto in laga xoreeyo saasay u hadlaan axmaaradu abi axmed iyo markay hadlahayaan qolyahan oromada ama axmaaradu ma dhaanto iyadaa ugu cadowsan xagga hadalka ha xagga erega marki oromadu way afuuftaa isla afuuf tigre waa tigreamaaradu way kala saartaa ha axmaaradu way kala saarantahay sababtoo ah axmaaradu waa cadow cadow dhalay oo fahansan haddana waaqica iyo siyaasadda iyo haddii tigree laysku duud qaado inay nimankan t b l f taageero helayaan sidaa daraaddeed aan loo baahnayn in t b l f iyo shacabkii laysku tolo abi axmed weeye ninka isku tolay t b l f iyo shacabkii tigreega horey toban goor baan horey u sheegnay shacabka tigreegu ma wada taageersanayn madana wada ahayn saddex meelood markii loo qeybiyo yacni rubuc ma dhannayn inta taageersanay ke mustafa maya mustafa waa tigree waa tigree wuxuu sheegaya t b l f maahayn tigreegu waxay cadow u yaqaanaan buu yii wixii cadow ah waxay u yaqaanaan buu yihi axmaarada wixii xunna waxay u yaqaanaan buu yihi axmaarada isagu tigree haa marka madaxweynaha dowladda deegaanka soomaaliya maxay ka tahay marka axmaara difaaca faraha badan horey bay nin badan u sheeg sheegnay laakiin axmaara difaaca soo noqnoqonaya ee faraha badan ee madaxweyne mustafa mar walba uu la soo taagan yahay ma jacayl axmaara muxuu yahay maya aniga aragtilayda ma aha jacayl axmaar kama aha waa laba qodob sida aniga aragtilayda awey qodobka koowaad waxaa weeye kow inuu yaqiinsaday amaba oo ay ka dhaadhacday maanta inay iyaga yihiin cidda kursiga ku hayn karta kana qaadi karta waa mid maamulaysa haa cidda maanta iyadoo kursiga ka qaadi karta kuna hayn karta inay axmaaro tahay waa mid waa midda labaade ku adkayn wax la yidhaahdo shacabkii soomaaliyeed baa waxay bilaabeen amaba ay maaragtay shaqo u noqotay in la yidhaahdo mustafe waa axmaaro axmaaradu u shaqeeya axmaaradu jecel yahay axmaaradu si kasta hadda hadduu u noco oo wax kasta uu sameeyo toban axmaar hadda hadduu maalinkii u dhaho yoom walba toban axmaar hala dilo hadduu dhaho waa ujeeddo kaluu kaleeyahay baa la dhihi kolley wanaag buu u samaynayaa lama dhahay haa wax kasta oo uu sameeyo la dhihi maayo mustaf waxuu saa u yeelay waa wanaag soo maa garan hadduu marka iska aamuso waxaa la dhihi axmaaradii unbuu intaa hoosta kala xidhiidayaa marnaba kama hadhaysa axmaaro sidaa daraadeed mar haddayna ka hadhaynin oo aan laga reebaynin oo lala daba taagan yahoo lagu tolayo isna wuxuu is yidhide kusii adkee hasii sheeg sheegaan un maalin walba war buu noo sameeyaa waaye dad baa waxay ku doodayaan hala raaligeliya ninkii daawid maxamed cali ah daawid axmaar ha oo hadda madaxweyne hadda joogaa ka axmaaro jecel ninkaasi bilaash magac loogu bixiyaa la reeligeliya wallahi anigo taas anigu hadda kama hadli karo hawlay taala maa lakiin kaa daawid axmaar in la yidhaahday yaan garanaya
ورقنا مستفحر لا واحد كره لنا مو يعني واجي واجي قلدي ما هو ها UDF مالها رغم ما تقول ترسلي هذا مالكم بعد قلت لي أنا ما كان أقول إنه عاصى بهندرة وهو جاميني أي توبيو قلن يا عدد لي بشر لو قبتي مكت عدد لي بشر لو قبتي مركز شركة سي وحوها أنا ما أغني وشيء ده لقلها شيل عدد بهجسي مركز عبد إلي يدا وحمار إيو ضد نوع عاصى عبد إلي وحوها هو جانك إنه بتقلي هذا دا ودنا وحوها ملحوينها دي جانك مركا لو ضو حيات من عباهين سيو داودك أنا كنت بقول كونه مركا بقول ديو يا كونه كلمة ديو تين تما مركا قلن يعني قلن شغبان يا قلي سوما هن كواحد هذي شرب على اللي لقو قبطي داود يا مركا داود وحدتك قلنا عبا أرجل اللي هذا بقول ديو أهم وقت سيدي سوا ما بقول سألك كريم بقى وقلنا عبا وقت سيدي سوا قلنا عبا أرجل واحد كلا أحمر وكش على ها يا حلي أسيا مدحونا ها تويتر سنتين كيبه مركا هنشعل هاي قلنا نقول لها هي موقت ورسم حيوية ده كل إنه قصة بيرتاء هذا إلا وحوى أصلنا هي موقت هاي قلنا إن هذا إذا نديه بيرد بقول هذا ده قولي تنديه أنا ما كم قرن بواحد ده والله كشعر مركا ده قولي إنه ورسم بيرساك مركا ها أوكي مركا ورسم وانت بغن مركا مهمة ده ملحوينها هدي عن سو مالدو ورسيا أما مركي مارتي وكه الله أنت بدن وبحنا يو إنه أحمر هذا مارتي دفاع وموتشيو مارتي وير مارتي حوجات دبع سنان يكال جعل وأموتشيو أنا ما أمسني إنه يتهمت شخصيا مارتي ديبلي وأمسني يعني لكن وسومالي دو كسي أتكينا يا سببته وحسن بالغشة يجي مهي يين هو ده ما توجي ها تا يلا وكونفوم لكن هدول حتى سي أنتم مارتي له أحمر الندائي هدول له لا بدي جنب كان له شغل سكومير لكن نداي هدول له وش ذكر وكله هي بعدها أحمر شعل بكله هي سومالي دو كسي شيء دنيا مركا وحن وسمينا يو أدن كبد بدس أحمر مارتي ها وأكو أتكين ونكون مهتمين يعني أنا ما أنا والبور بنا سمينا يا مكت أدم أدم ده جمع ويا داود يا البرال كان كل جوتشنو برنامج كاسي حلت تكل لوكال لوكال تيجوا هذا اللي مصطفية فحمار الدفاعنا لوكال تيجوا مركا مدحونا وعلنا هاي سومالي بعد تاي سومالي بعد نمرحو تاي حوار اللي بلاد دوار ديسو نما فعال ديجان